maanta waxa ka jira nimba niman baa ururiyey dhalinyaro oo leh waxaan oo hubayey oo buurta galay oo doonaya inay rabsh ka sameeyaan meesha. Waana idiin sheegayaa shaqaale wax ka abuurmay ugu yaraan 300 qof baa shaqaale ka abuurmay oo deegaanka u badan dadka deegaanka badanku intaasoo mashruuc oo yaryaro contractor mid raashin geeya, mid baris geeya, mid waxaa geeya, mid saliid geeya, shidaal geeya, intaasoo qadaraasiyaaba ka socda. Magaaladii Faqaayuub, maasha Allah, haddii maanta la arko tuulay ahaydee baalkii, inta dukaamo iyo hudheello iyo ka furan, wallahi waa diyaabis. Isbeddelkaasoo yimi oo socda, baa toba nin ama laba nin, ama especially qaar qurbaa jooga, dadka qurbaa joogu waa inkaar weyn. Wayna laba socdaan badankoodu dad badan oo wanaagsan way ku jiraan, laakiin in xun inta xunee dabadeedna soo arbushaysa dadka gudaha jooga hadda iyaguna dar. Nin baa doonayaa inuu urursado dad oo yidhaahdo aynu dadkan ka erino meesha. Marka mashruuci daaf weyntu goosanaya wey. Taasoo kale dee waa in dad laga hawlgalo oo deegaanku ka hawlgalo oo baarlamaanku ka hawlgalo oo guurti ka hawlgasho. Oo dee wax laga qabto ilaa haddii kale waxna waynu doonaynaa haabkeediina ma hayno wey. Marka howlaha noocaasi dee way iska jirayaan, waanu se dee ciidanna waanu ku saarnay, waanu tallaabana waanu ka qaadaynaa xag xukuumad ahaan, laakiin dee in dowladdu wada socoto howlaha noocaasa laga feejignaado laga arangalo. Waxaan idinku sheegayaa iska sheeko maahee, waxa weeyaan in aad guddoomiye iyo mudanayaal dee ka dhigataana jidayaal waddankii horumarkiisii dee waxaasaa hortaagan. Imika hadday taas dee dhibaato ka timaado dee waxaan oo dhammay wey qaar dad baynu soo shukaaminay, shirkadaynu u yeedhnay, waa nabad baanu idhi, maal gashadeeda baynu idhi, way maal gashadeen, malaayiin bay ku bixiyeen, maalintay doonayeen inay wax soo saaraan ayaa howlahaasi la kulmeen. Dee way is wada gaarsiinayaan, dadna waddankeenni dee war waa baxlaa jooga baa la odhanaya, waxba dee laga qaban kari maayo. Marka waa howl inoo taalo u baahan intaasaka baxaya shirka baan ku yaran dheeraadeer haldhahaada waxu siday important u yihiin ay muhiim u yihiin un baan ku dheeraanaya. Xagga laydhka waxaa lagu soo celceliyey shirkado bangalanaysa, shirkado adigu la xanibay oo qaar gaara loo xiray, adeer horena waan uga hadlay, in badanna waan ka hadlay, dee inaanu dhaarun unbaa loo baalaynale anidu ku dhaarunayaa ma jirta. Adeer waxaad xanuunka keenayaa waxa weeyaan nidaamka aanu doonayna in la raaco. Waana imika la qabsaday badankooda, malaa mar horeba hadalkaasi laga hadli jiray, imika badankooda waxaad mooddaa inay la qabsadeen nidaamka cusub aanu leenahay. Jiidi maysid ilaa aad shuruudaha buuxiso, ilaa aad xadhigaad jiidisaa dhumucdaa yeesho, ilaa birtu noocaa noqoto intaa aasnaato, ilaa transformerku intaa dhulka u jiro, ilaa gurigu wadada laynku intaa u jiro, jiidi maysida soo waafaji ayaa keenaya nimayo qaylad iyo buuq. Marka dee wax kale odhan mayne, war waxaasi waa ku tirkuteen, nagamana suurowdo umana.